warqadda ka soo baxday koonfur galbeed ayaa lagu cadeeyay in Axmed uu yahay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ahna wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi. hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay soo jeedinta taas iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan Baydhabo ay ka dhacdo doorasho. wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasiir Axmed uu xilkan sii hayn doono ilaa in xal laga gaarayo deegaanada maamulka koonfur galbeed. waa sida lagu yiri wareegtadii ka soo baxday koonfur galbeed, laakiin taasi ay been abuur ku tilmaamtay dowladda federaalka Soomaaliya. si kastaba ha noqotee Cabdicasiis Laftagareen ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi oo si xoogan uga soo horjeeday xukunka todobada jirsaday ee maamulka Cabdicasiis Laftagareen. si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku gacan sareysay duulaankii ay ku qaaday magaalada Baydhabo iyo xukunkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyadoo gabi ahaanba meesha ay ka saartay